ساكا وحا شير سوني يمي حفيز كبراي منستركا قدقة دورشوينكا وكا كوبان أمنيقة وكا كوبان عيدنك بوليس الصوماليات بوليس كاميسام قدقة دورشوينكا الصوماليان إيوه حفيز كبراي منستركا كوردينيت كروقة بسن دورشوينكا وعلى قاعد لا يسيد دورشوينكا لو دردرقلين لها ودهان دلكا iyadoo booliisku u diyaar garoobeen dhamaan dalka oo dhan doorashooyinka qayb doorashooyinkaas oo qaybtoodii hore ay dhamaadeen qaybna ay dhiman yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaataan oo ugu diyaar garoobeen iyagoo waliba raaciya habraaci loo dejiyay ee madasha ay dejisay iyagoo raaciya inay u diyaar garoobeen ay warbixin ku bixiyaan ay laga dhageystay waxa kale isagana la dardar galiyay oo lagu talagalay doorashada Soomaaliland oo todobaadkan ka dhacaysa magaalada Muqdisho iyadana sidii amnigeeda looga shaqeyn lahaa iyadoo iska kaashanaya kana qayb galayaan hoggaaminayaana ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo amnisan booliis oo iyagu qaabilsan sidii uu ku dhignaa nidaamka lagu heshiiyay inay ugu gabjo ka ahaadaan waxaan rajaynaynaa markaanu eegnay diyaar garowga markaanu falaaqeynay sida ay hadda hawshu u socoto meel fiican ay maraysaa waxaan rajaynaynaa doorashadu inay nagaga dhamaato si amni ah oo qof walba uu